anigu ku hadlaya magaca ciidanka booliiska ah, taliyaha ciidanka booliiska, inaan warbixin idinka siiyo dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada. Abaaro 7:20 ama halkii saac 7:20 ama 3:20 marka la yiraahdo, waxaa ka dhacay 2 qarax oo isxiga magaalada Xamar. Kan koowaad uu ka dhacay taallada sayidka agaarkeeda, meesha la yiraahdo masaajidka kasoo horjeeda shirkadda Haas, waxaa ku dhintay 9 qof, waxaa ku dhaawacmay 25 qof. Qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhacay agaarka Hotel Afrik, gaar ahaan meel u dhow barta kontroolka ee waddada airborka aada. Waxaa ku dhintay ninkii gaariga wada qaraxa, dhagarqabihii, iyo kii la socday oo ku dhaawacmay, oo ciidanka booliiska hadda ay gacanta ku hayaan. Labada gaari ee qaraxsaday waxaa ku raad joogay labadaba ciidanka booliiska, mar walba iyagoo fiirsanaya fursad ay ku joojiyaan. Mid waxaa loogu yimid barxadda sayidka ayaa xabadaha lagula bilaabay, laabadku ku galay halkaas ku qarxay. Kan labaadna sidii loo wadaysayna waxaa ku qarxay meesha haddaan idin soo sheegay ah biyodegeenka waddada airborka. Qaraxdaha sidoo kaleeto waxay geysteen khasaare, waxay u geysteen baacmishtarkii shaqeynayay, waxay u geysteen khasaare dhismayaashii meeshaas shacabka ay lahaayeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed gaar dhammaan ahaanba caam ahaanba, waxaan ka codsanayna oo ciidanka booliiska codsanaya habeenay maalinba taagan in ay amnigooda wax ku darsadaan. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay ciidankan lahaayaan. Qarkii uu soo tallaabay ninkii ugu horreeyay soo sheegay nin shacab uu ahaa. Waxaan kala ku wargelinaa shacabka in ay ka fiirsadaan nidaamkii laga hadlayna ay raacaan, oo ah kiraynta guryaha, inaanay gurigooda ka kiraynin qof Al-Shabaab ama qof argixisa. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal aan ugu aabba yeelayn maatada ummadda Soomaaliyeed, hantida ummadda Soomaaliyeed, cidna aanay ka naxaynin. Oo ay tahay muqadas qof kasta muwaadin oo Soomaali oo damiir leh inuu kaalintiis ka qaato uu soo sheegay meesha wax ka jiraan. Waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay guryahooda aanay ku haysanin qof Al-Shabaaba. Haddii shaki ka galo ilmahooda xitaa inay soo sheegaan, waa dhib ku geysanaya ka badan. Haddii ay qariyaan, waxaan shaki aanu ku jirin inay sharciga jabinayaan dalka inoo yaalla, inay laftigooda qayb ka noqonayaan dembigaas la galay, inay ka mid noqonayaan. Intaa markaan kusoo gabagabeeyo, waxaan idinla wadaageyna oo kaleeto waxa weeye digniinta noocaasa oo leena dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba amnigooda wax ku darsadaan. Mar labaadna aan ku celinayo guryaha la karaynayo in laga taxadiro, ilmaha guryaha lagu haysto in hoos loo firiyo ilmahaagu inuu yahay ilmo saalixa oo aan la tashkiilin, inuu yahay ilmo tashkiilsan. Hadday noqoto ilmahaagu in lasoo tashkiila, shaki hadduu kaa galo soo sheeg. Waa kula garab galaynaa, waa ku gacan qabanaynaa, waa fiirinana xaaladaas waxaan ku hala qaban karnaa anaguna.